soomaali waani salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba maanta farxaddeeda lama isqiyaasi karayo anigoo ku hadlaya magacayga iyo reerka anigu aan ka dhashay n jief caaqilka u ahaa jief local authority oo ku hadlaya magacooda iyo afkoodaba kuwa dabadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba كوى جبوتى جوغا، كوى سيلعى جبوتي جوغا كوا سيلع جوغا إيا كوا قبل كشيني لجوغا إيسا ميلك استقو دوني دا جوغا أف كودي بان كوا الله يا وايو كيف عاقل كودي بان هاي وحانا كوا الله يا مقالة دي تاريخ هاي السيلع وحانا هل كان كهان باليين ايا خاتم استيد أولوح اللو ودسوغ ايا حايد اي جارين ee la aqoonsaday dowladdii soomaaliya inay tahay maamulka soomaalida ka mid maamullada soomaalida ka mid a oo la sharci ah ayay dowladdai soomaliya isku raacday brime ministerka iyo madaxweynaha waxaan aada uga hambalyaynayaa weliba arrinkaas anigu si gaara brime ministerka waxay ila tahay oo ii muuqataa inuu brime ministerku xoog dabada uga riixa islamarkaa saacade kadib aqoonsigii khatuma state waxaa la geeyay united nationka abokar baalla ayaa united nationka ka sheegay inay tahay maamul soomaaliyeed oo ku soo biiray dowladdii soomaaliya oo qeyb ka ah oo sharcigeeda iyo nidaamkeeduba uu ka mid yahay dowladda soomaaliyeed oo cid kastoo la xidhiidhaysa amba macaawino wadda amba cid kasta ay toos ula xidhiidhi karto iyaga oo halkaa laga siiyey goahead waa united nationk waa saacada dabadeed markii xamar laga aqoonsado guushaasi iskama imanay waxaa keenay dad baa godka u galay waxaan weliba odhani karaa anigu puntland baa halkaa dhiig u shubtay xooga maamulkeega iyo shicibkeega iyo madaxweynaheega puntland qayb weyn bay ka ahaayeen oona qarsoomay dhiigay u shubeen taariikhda ayay galeen iyo dadkii halgamaye reerkii u halgamayey ee iyagu ahaa jamaahiirta dhallinyaradii iyo dadkii gobol walba ka yimid harti iyo daaroodba baa loo halgamay laakiin waxaan aad iyo aad anigu dareensanahay inay buntland qaybta ugu weyn ka qaadatay xorayntaas gobolka sool iyo gooni iskutaaggiisaas wax cidi filaysa ma ahayn oo la filaya inay sanad iyo laba sannadood ay dhici doonto sidani laakiin waa guul xagga samada ka timiday waa guul samaawiya inaad u mahad celisaan baa la qaatay oo qurux badan tahay had iyo jeer guusha ilaahay markuu guusha ku siiyo ilaahay baa loogu shuhriyaa oo loogu mahad celiyaa waxaani guul shicibkeenay anbadad keenay ka weyn laakiin waa guul ilaahiya siday u socoto waad arkaysaan ciidankii halkaa in dul fadhiyay siday u jabeen

oo halkan intay soo fadhiistaan qabyaalad ka sheekeynaya caloosha ay xanuunta niyadaan ka idhaa afka ilaahay ku qabay malaha waa loo soo isticmaalay oo wuxuu rabaa guusha inuu dhabarka ka jabiyo marmar baan isidhaa waa traitor waa khaayin amba waa khaayimad qofkii halkaa ka soo hadla ee qabyaalad ka sheekeeya guusha ay khaatuma gaadhiya sida ay u socoto dhabar jabbay ku tahay maqurux calool xanuun bay u keenaysaa shicibkii dadkii u geeriyooday iyo dadkii taageeree meel walba uga yimiday dalka gudihiisa iyo dabadiisaba arrinkaasi dhabaljab buu ku yahay inaad iska ilaalisaan baa qurux badan oonu qofna ku dhaqaaqin qabyaaladdu waa aa waa basal haddaad kala gurtaan oo midba reer sheego reerku aad wado waddo ma dhammaato ilaa ay baabaado basashaas markaa basasha inaga ilaaliya qaran noqon mayno horena loo socon maayo haddii qaar kiinba qaar u jawaabaan oo halkaas soo fadiistaan waxaa jebiyey somalilan ee baabiyey waa qabyaalad maalin walba nen halkaa fadhiyo oo idaacadaha layskaga jawaabayo tusaale fiican bay idiin tahay iyo hogaanko ka xumaaday somalilan waxaa burburiyey waa qabyaaladaa sida basasha ah ee la dhilayo idinkana kuwa halkan ka hadla ee qabyaalada waxaa ka sheeka ma in la isticmaalayo oo dadkala isticmaalayaan traitor s weeye ما هي يعني قف كها يصه اللي حجع القرن كي يدتك ده قال مي يا أنت لما تي أنت على قدية أنت بريود بابين باويو إلا ويا خويات بقادة سكانه دبر جب بقية هاي خاتمة إستيت مركز تو أرفنتش لهلا بدرس أرفنتش بجرو دباتها لصغط كان ويا له سكيلانيو فرح هذا كله أنا نيجا قال كه أوحوي مركز هديدي كصدرني سيلع يلوك هاي إستيت إذن كايدين <applause> تيم الدحالة ما هنا بين الرأي وحد كو إمامة دير علن كي الصومالي أن آدي آدي وحراد قبل أنه باهنين هل كي أن دوني نباد هدي يدي يدي كادو قيقي <applause> علن كي الصومالي هدو شاء الله قصار صبحينا وحا يمد دي أقول وحا لاي هاي وحا ني وحا وده وضبال كلي هواي ويان وحا إنان أركي كرين أيها وده أودا نساو سعود وعن سليم الله هدي الدين للسجاي أنت سيري عيال لغاية استاد كاي منس هي للسجاي هبان حال ما هبان هو من على خيس سومالي الله صار هدي الدين صار قرحي والله هو شرف صبح هنا أقون سجى بيدي وأقول استاد وشعت وين دقاقري وين دوش ما يلقى سوق بتاعي

maanta halkii ugu sarreeya baad joogtaan guushaa ilaaliya qabyaaladka ilaaliya taasaa baabbiin karta iyo dad qabyaalad halkaa la soo fadhisa taas ayaa dhibaato ku noqonaysa oo calowl xanuun noo keenaysa annagana iyo intayadii halganka ku jirtay ee guushaa garab taagneyd waxay noqonaysaa inay niyad xuma nagu dhacdo haddaan aragno idinkoo ka wada hadlaaya facebook amba social meidiyaha xataa hadday waxdin dhex yaallaan farageel jire maxaa lahi hoos baa loo maydhaa hoosu wada hadla carabtu waxaa tia laa taguul ah adawak yafrax ah weligaa ha odhan haddii kale cadowaaga ku farxay ha isjiijiidanina guul wanaag kasta oo yimaada dhibaata way la socotaa advantage kastoo la gaado disadvantage buu leeyahay oo wanigaa arkaaya markaa hore u socda hore u socod baanu idinka rajaynanaa guul baanu iduka rajaynanaa waad guulaysateen halkaa ka sii wada allana ha idinla jiro talada ilaahay baa hale una mahad celiye ilaahay cidna ha ku qaldamina waad garanaysaan waxa dhacaya haddaad cid ku qaldantaan idinkaa markhaati ka ah oo garanaya cidna ha ku qaldamina dowladnimadiina wata buntland iyo shicibka buntland iyo madaxweynehoogana aad iyo aad ugu mahad celiya annagunaanu mahad celinayna dhiig bay u shubeen taariikhda ayayna galeen iyo intii kale idiin soo gurmatae gobol walba ka timiday النفط هودي يمال كودي بكا انتي عالكا نفط هودي كأنه ديق خوشبي شوي ديق واحد كقال سن مجره حتى نقودي كي ما ده ديق كوش يعني الله اللهون التاريخ ده على جو قر أدمان دي السلام يا